inuu soo noqdo iyo in kale xagga noo dhig doorasho xalaal xor iyo xalaala inay dhacdo walman wofood bay ku fiicnayd guddigaanay ka mid ahayn raggii diiday waxaa la tegay dhuusamareeb 1 iyo 2 iyo 3 waxaad joogteen garow intaasaa laisla rogrogaya doorasho noocee baan qaadanaa waa la isla qaatay dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah oo shacabka soomaaliyeed matale guddigan booska uga bannaan waxay arkayaan inay luusgaraynayaan that's why macangagigu laakiin hadda xilka nin baa haya mas-uuliyadda madaxweynenimadu waxay saaran tahay oo looga dambeynayaa ninkii kursigaas ku fadhiyey xasan sheekh iyo sheekh shariif markay fadhiyeen guddiye isdaba ordayay iyo isjiijiid ma jirin si sharaf leh ku dhacday oo ay weliba iyagu samaysteen hadda in la yidhaahdo marka farmaaja guddi soo samaystay waan xasuusanaa wixii bay dhaba ka dhacay doorashada 2019 la qaldaneed wixii siday u dhacayeen maanta in qaladkii qalab lamida uu sameeyo miyay sax noqonaysaa wax caddayn oo aan ku hayna malaha nimankan unbaan ka maqalnay ilaa hadda guddi inta liis lasoo publish gareeyay la yidhi waa kan hebel iyo hebel ba hay-addaas u shaqeeya waa kan walaalkay qalin waa ii sheego proof cad ayaa loo hayaa ragga meesha jooga ee ama gabdhaha qaar ka mid ah inay yihiin dadka u shaqeeya hay-adda NISA qaarxawaale please take your time and I will take my time yana nago noqono argument for nothing just take your time saddexdooda waa saddex state oo jeebka ugu jira farmaajo isaga set up gareeyay waa kuway ku faaneen ba ra-iisul wasaare ku-xigeenka uu yidhi hal wareeg ayaan waxba kusoo dhamaynay tanna saasaan ka dhigi doon macnaheedu waxay tahay corruption ayay maaragtay halkaa ku sameeyeen madaxweyneyaasha joogana waa niman ay iyagu cashar u yeeriyaan qofkaas soo qora haddii la yidhahdo hadda waxaa laga yaabaa qoorqoor iyo lafta gareen iyo waxay soo qoreen ragga ay soo qoreen ama ay keeneen dadka ay keeneen aqoonba uma laha waxaa la yidhi magaca iyo magaca magaca soo gudbiya xaq bay u leeyihiin inay ka muuqdaan waana walaalkayga waxaan ku dhiirigelin lahaa dhallinyaradaasoo kale xilka noocaas lagu aaminay wiilal iyo gabdhaba leh inuu dhiirogeliyo dhaho waa idinku kalsoonahay dhallinyaro soomaaliyeed baa tihiin xaqa fala daacadda fala laakiin in la dhaho mid baa hebel yaqaan qof walbalagu kalsoonyaho da'daaso qualificationkooda intaa u yahay waa xasan sheekh ku kalsoonyaha kalsooni baan jirin shacabka soomaaliyeed waxay ku kalsoon yihiin madaxweynaha waana wax ay ka arkeen ciidamada suu dhisay amnigu ka shaqeeyey maxaabiistii lasoo daayey dadkii oo wada mushaaraaso dhan khayra ka dambeeyey farmaajo wax shuqulo ku leeyahy mala khayra ayaa set up gareeyey waxaanhayrayaa keenay mucaaradka oo xitaa xilligaas oo madaxweyne farmaajo ka mid ahaa doodahan kale ayay qabeen laakiin markii dambe waa la galay doorashadii waana wixii kasoo baxayna waa lagu wada qanacay hadda in doorashada la wada aado oo sidaasi lagu galo maxaa diida waqtigii xasan sheekh wax alla wixii mucaaradka ama dadka tartamayaasha ahaa ay yidhaahdeen waa laga saaray ilaa laysaga heshiiyey markii dambe nin booliis oo yidhi xitaa saddex nin oo booliiska ka mid ah oo xildhibaanaan ku ahayaa yidhi xitaa calaashan hadalkaa u yidhi daraaddeed ee xaruntii booliiska ee iskool booliis ee lagu tartami lahaa waxay yidhaahdeen mucaaradku ha laga soo saaro oo ma halkaa kuma kalsooni united nationka xarunteeda la geeyey waa la geeyey waxyaaba badan waxaa jira ee dadka tartamayaasha ay yidhaahdeen sidaa kuma qanacsanin waa la bedelay farmaaja ka mid ahaa today haddii guddiga uu keenay ee xafiisyadooda iyo nisa iyo ka socda haddii la yidhi war maxuuna xataa haddii lagu murmo la yidhi kuwani kuma kalsooni haddii la yidhi in layska bedela maxaa dhibaaya maxaa mashaakil u ka imaanaya xataa hadduu ninka saaxiibka u leeyahay dad da-yar oo qualified oo well educated hadduu leeyahay kuwa lamid ah oo lagu kalsooniyaan la heli karaa waxaa la yidhi goobtan halaga raraa hal la geeyo wuxuuse ilaawo dadkii lagu leeyahay cadaado wuxuu ilaawo wixii baydhaba ka dhacay wuxuu ilaawo xildhibaan dhana codayn lahaa oo salaad ku maqan in la yidhi waa la doortay guddoomiyihii intaas waxaa sameeyey doorashadii xilliga xasan sheekh bay ahayd waxaan iyo wax u dhowna hadda macquul kama aan hadda ishu waxaan igu muuqanaa kuu sheega labada nin oo madaxweyne oo meesha fadhida midna maalintu ku wareejinayay farmaajo kan kalena uu dhinac kale ka taagnaa waxay gacanta waxaa ugu jiray ciidanka qaranka gacanta ugu jiray xasan sheekh oo markaa wareejinaya xilkaukaad listen to me horta bal idhegeyso idhegeyso dhinaciisu taagnaa wuxuu ahaa taliyaha ciidanka qaranka soomaaliyeed u ahaa ilan automatically markaad madaxweynaha dalka tahay waxaa tahaa taliyaha ciidanka qaranka soomaaliyeed labo awood maanta farmaajo u hadduu yidhaahdo xilka kugu wareejin maayo farmaajo wuxuu ka qaban karay iyo wuxuu maaragtay yani arrintaas uga bedeli karay ma jirin wuxuu ixtiraamay dastuurka maalintaas ayaa ugu dhaweyd inuu yani fowdo iyo xabad iyo dagaal inuu kicay maalintaas ugu dhaweyd gacantiisa wax walba ku jireen isagoo magaalada weliba u dhashay
oo dadkiisu xitaa aanay yani dhibaato ku keenin leen haduu arga ku dhaqaa dhageyso magaalada walaal yani waxaan ka population kan ka hadlaya population xasse shaqo kan dhashay moodan shan jeer ay ka badin ku farmaajo ku dhashay oo maanta dhibaato way imaan leh xitaa population kama jiro ciidanka qaran ku heystay wax walba uu sameyn kara dhaqaalaha dalku heystay haduu ixtiraamay constitution ka dastuurka uu si sharaf ku wareejiyay maanta sababta uu damacsay soo waxa soo magacantiisa inuu ku jirin sababta uu dagaal u damcay waxay tahay ama ay u wada damcayaan nimankaasi waxay ku yuraan ay haystaan ay ku dhagan yihiin constitution ka dastuurka oo ah xor iyo xalaal collection inuu dhaco taasi wadeed ku taagan yihiin microphone bay haystaan xabad ma haystaan waxa dhumaya hanaanka leadership ka dhumaya waddankan dawlad buu leeyahay nidaam buu ku socdaa doorashada waqtigeedii bay ku dhacaysa ku darsiba aw laga baqay meesha kuma jiro waxaan leeyahay walaalahayo musharaxiinta sharafta leh haddaad kalsooni ku qabtaan golaha iskeena guddibaasaan ah iyo wiil iyo gabar baa ku jira iyo haddaan anagu hadda ku dhaho ka waran guddigan waxa kasoo baxay oo dhan dawladda federaalka haddaan nahay kuma kalsooni because afhayeenkooda dhan u doodahay waa ninkii shalay yidhi soomaaliya oo dhan baa ka tanaasulay halley cafiyo oo somalilan ku noqday confidenceba kuma lihi soomaalinimadiisa haddaan hadda dhaho waa ku doodi karaa laakiin waa iska daynaynaa hadii guddiga ay ku adkaysato dawladda inay ku wan yihiin inaan doorasho lagu gelin guddigaas because of ma aha guddi dhexdhexaada oo yacni qaadi doona doorasho saxa xildhibaanada si saxa ku keeni doona baa la rabaa nimanka mucaaradka oo yiraahda doorashadu waa inay waqtigeeda ku dhacdaa oo ay dhahaan waxa u dambeysay markii madaxweynuhu yiri doorashadu waqtigeedii bay ku dhacaysaa maalinka dalkuna doorashuu aaday maalinkaas markii la gaaray oo ay arkeen inay doorashadii dhacayso bay waxay bilaabeen inay daldalool kale iyo fowdo kale raadiyeen ma aragtay mucaaradku maalin walba waa inay doorashadu dhacdaa waa iyagii dhahayay hadda waxay stage waxay taagan yihiin guddigaani saan maaha baasha dibha loo dhigo waa fowda loo socdaa laakiin dalka dantoosana kuma jirto dhammaan dadka ka qayb galay shirka dadka hadlay ee mas-uuliyiinta ah noocyo kala duwan leh waxa ay eedeyn u wada jeediyeen madaxweynaha dowladda federaalka soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo ay ku eedeynayaan in uusan doonayn doorasho cadaalad ah dalkan inay ka dhacdo oo uu doonayo in doorasho magac doorasho wadata laakiin aan ahayn misaxa ay ka dhacdo marka dadkaasi oo dhan ma waxaa la dhihi karaa waxa ay sheegayaan been oo waxa ay doonayaan in ay doorasho mucaaradku ay ku soo baxaan ay dalka ay ka dhacdo dadkaas badan oo aada macnaha hadda aada u ballaarisay anigu ma arkin niman dalley siyaasadeed oo kursi raadinayaan arkay meel ku shiray oo weliba afhayeenna u yahay nin shalay yidhi soomaalinimadii waa ka tanaasulay marka ma umalaynaya inay shacabka soomaaliyeed matalaan laakiin haddaanba u raacno haddii 100 qof inta isu timaado ay dhahayso waddanku saan la yeeli maayo saana la yeelaya dowladnimadu saas uma shaqayso ma doonaysaa inay xeerbeegtidaada noqdaan markuu haa yidhaahdo hadduu qof iyo laba diidna waa laga saaraa hadduu wada diidna waamarka fiiri abuukar ama farmaajo sababta ay u diidayaan in guddigan laga shakiyey layska bedelay soomaali kale joogto intaasoo milin oo dada soomaali oo waxaa la heli karaa oo inos yacni dad nadiif ahe maxaa ay u diidayaan haddayna meel wax ku jir mase waxay rabaa doorashadii siyaad barow kaloo kan ku rid kanna ha ku ridi ah healing baa jirta iyo isu soo dhaweyn iyo soomaalinimo tan healingka maaha laakiin fiiri walaalo qorigan aada la wareegaysid iyo xabadan bulshada uma fiican waana same language-ka ay isticmaalayeen nimankan jasiiro ku shida etoobia maxay kabad baa la ridahaya maxay ka bilaabay waa la duulahaya hadda right waa la qarxinahaya nabad baa dalki yahay etoobia maxay ka bilaabay nabad horumar baa ka socdo innaga waxaa waajib ina saaran innaga waxaa waajib election ka bilaabatay soomaa waxaa waajib ina saaran inay nabadda barmood garayno yes laakiin etoobia hadda maxay ka bilaabatay waxay ka bilaabatay doorasho ka hadalkii doorashada ka hadalkii doorashada maxay ku dhamaatay in maanta xabad laysku hortaagay xabadan aad fiiri walaale meeshaan waxaa yaalla guddi farsamo maxamed ka bedel hadda hadda inta dawladdu qaado warqadda maxamed jaamac kala keento waxaan hubaa uu ku kalsoonahay sidii isla languageki xabad baa dhacaysa haddana waxaan in la sameeyo waxaa la rabaa dalkan inuu burburo waxaa la rabaa dalkan in dagaal la geliyo iyo fowdo waaba nin aaminsanba kursigan ama anaa fuulahaya ma sidaan la yeelay dawladdu waa inay tan samaysaa waddanka dawlad baa ka jirtaabukar cawaale aniga iyoqaladoorashada waa in isla sameeyaa mucaaradka ama dadka tartamayana waa in consultation lagala sameeyaa baa jirta nidaam baa jira aan dooranay xasan sheekh maxamuud asagoo fadhiya
oo ninkani hadal ku cilcelinay waa magaaladiisi asagoo u badan sida uu laataa dadka uu ka dhashay wa ka badan ku farmaajo waa ka dhashay asagoo ku dhaxteeyaa looga badiyay 5 times baa looga badiyay second round uu wareejiyay Soomaamul koos dadka xal leedahay fiir inuu xushmayo constitution ka ayuu ku wareejiyay maanta gaanto aanto ugu jira dagaalka oo Hassan Sheikh baa ka dhashay shacabka Soomaaliyeed maanta dad weydiisay farmaajo ku kala soo dhabaan aan si hayne een 91 kiiba laga noqonayaa iyo qori xaaladiis bay tagaysaa language can violence iyo halle habad iyo waxa iyo war habad shalay ugu dhawaaday in la yiraado kugu wareejin ma xilka hadii maalinta la dhii waayo maanta oo aanan talaba gacan ugu jirin oo dad qeyd ay yihiin oo tartamayn cadaalad oo tartamayn ay leeyin what's the point in maanta habad iyo balaad laakiin waxaan sheegay haddu farmaajo wanaag rabo wuxuu dhigi karaa niman odayaal ah oo shan ah oo wadaad leh oo walba ilaa 20 qof ay wuxuu dhigi karaa idaga saade wuxuu dhigi karaa soo saara Soomaali dhexdeed ka soo saara gudi doorasho aad ku kalsoon tihiin odayaashaas iyo soo saaraya taasa la dhaarinaa kaasa qabanaya outcome-ka meeshaasna waa la wada qoraan ninkaas dambi baa looga shakiyay Ethiopia loo dhiibay waa la baaray waa la soo daayay waxaad dastuurkeena qoruba muwaadin Soomaaliyeed in loo dhiibo dawladda waxaad xusin constitution-keena ma ogola oo maxabiiso oo madaxiisa lagu soo daray waxaad xusin madaxweynaha Soomaaliyeed oo inta jigjiga tagay tiir dhulka Soomaaliyeed waa baxay Hassan Sheikh Maxamuud waa waa loo taas dhageyso meelowdi shakhsi Soomaaliyeed ninka yiri Ethiopian baa ninka ugu horeeyo Soomaaliyeed taas ma ilowdo muwaadin Soomaaliyeed qofkii wareejiyay dambi qambu kala qalbiga soo istaagay qalbiga waa laga saaray waa la tartamaya meel baa la fariisay waa tartan system dowladdu way tartamaysaa hore baa la wareegayay dowladdu baa samayaashay kamid tahay waxyaalaha hadda aad ku baaqaysaa waxa kamid ah beesha caalamka hazooga waxas waa laga meel caalam baa waxas waa laga fiiri dhageyso waa in dowladdu ma tartamaysaa ma tartamaysaa dowladdu way tartamaysaa dowladdu way tartamaysaa gabar iyo reer la dhexgalaya dowladdu way tartamaysaa system ku ubay gray sharciga barta nidaamka hal raa shaqo kale oo jirma jirto nidaam baa jira dalkan nin baa passportkiisa u tuuro yira anigu american nahay si aan interestiga Soomaali u protect garay maxamed abdullahi farmaajo ar nimanka al jazeera haysta walaalkii inuu qalbi dhaaf ethiopia u diibay 60 sano ar ha soo ristaaga mid kood kamid oo leh danta soomaaliyeed banko hormarinaya danaha keyo gumeysiga passportkan waa dhigaya markaas waa u aqoonsanay ana codkayga siinay haduu wadaniyay farbaahay ma dhiibi lahayn ninka ya doorka beesha caalamka wuxuu noqon karaa wax la yiraahdo dhaxdhaxaadin laakiin gudigu ma dooranayo gudigu waxa sameyn kara Soomaali inta loo qaateenka civil society-ga culimada diinka haweenka intellectuals-ka lawyer-rada intay isu tagaan ay dhigi karaan maadaama dalkeena uu yahay dal civil war ka soo baxay oo wixii suuna fragile ay yihiin wax walba ka iman karaan annaga ayaa sameeyayna gudiga dhaxdhaxaad maadaama muranmada ka dhacay gudigaas iyagu sameeyaan ayaa noqon kara kan u qaban kara ilaa dawladdu way tartamaysaa tartamayaashi kamid tahay haddii iyadu keento cadaalad maaha wata haddii ay tartamayni yes laakiin way tartamaysaa tartamayaashi kamid tahay soo haa cadaalad loo heli karaa labadiiba aad ayaan kugu mahadcelinayaa aqoonyahan maxamed nuur qalimo iyo abuukar cawaale jaamac qadiid oo maanta barnaamijka ka qayb galayay daawadayaal barnaamijka waxa farsameynaya Cabdiraxmaan Soomaali anigu Maxamed Salaad ida soo xusinay inta barnaamijkan barnaamij xiga kulmi doono dhamaanteer waxa idinka tagna sidaa iyo nabadgelyo assalaamu calaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.